mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cuday gobolka saaxil oo caawa goor dambe shir isugu yimi xafiiska guud ee magaalada berbere ku leeyihiin ayaa waxa ay si adag ugu cambaareeyeen xadhigga lagula kacay mid ka mid a musharaxiinta uga tartamaya xisbigaasi degmada berbera oo lagu magacaabo cabdilaahi xirsi xasan waxaana sheegay in xadhiggaasi yahay mid cadaaladda iyo sharcigaba baalmarsan islamarkaana ah mid baadila waxaanay ugu baaqeen guud ahaan hay-adaha ammaanka in musharaxaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo haddii wax dembiya lagu haystana lagu horgeeyo hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay aadan calas oo ah guddoomiyaha xisbiga u ciday gobolka saaxil iyo aadan cabdikariin oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ee gobolka saaxil sidoo kale waxaa iyaduna goobjoog ka ahayd xaliimo xuseen yuusuf oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee xisbigaasi waxaanay dhammaantood si isku mida u cambaareeyeen xadhiggaasi bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam halka waxaan ugu fadhinaa maamulkii gobolka heer gobol ee xisbiga ucid iyo musharaxiintii waxaanu si dhammaystiran u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay cabdilaahi xirsi xasan oo ka mid ahaa musharaxiinta gobolka saaxil ee golaha deegaanka kaas oo 22-kii bisha laga qabtay eeriyada daarburuq isagoo tigay tacsi waxaan leenahay xorriyaddiisa ha loo sii daayo xorriyaddiisa ha loo sii daayo waxaa kaloo halkan aanu baaq uga diraynaa komishanka qaranka oo baahiyey shuruudihiisoo dhammayna dhammaystiran yihiin dhammaanna waxaan wixii sharci ahoo u hadhinaanu jirin oo dhammaystirtay liiskiisiina la baahiyey waxaanu leenahay dee xorriyaddiisa idinka laftiinu ka hadla soo garamaysto ka howlgala ha loo sii daayo xorriyaddiisa waayo dee dimuqraadiyadiiba xumaanaysa qof la baahiyey oo xasaanadiisiile waa xildhibaan maanta xasaanadiisiibuu sitaa in layska xidho isagoo aan faldembiyeed gelin waxay noqonaysaa sharci darro waxaa kale aanu sheegaynaa xusbi ahaan iminka waa xildhibaankii shanaad eena laga xidho taa lafteedna intii aan dulqaadanayna way naga soo dhammaatay waxaan leenahay tixgelinta iyo dee haddii sharciga leh tixgelin waayo anaguna dee intaan dulqaadanayna waxa weye way isaba yar tahay xorriyaddiisa loo sii daayay baanu leenahay xadhigga lagula kacay xildhibaan musharax cabdulaahi xirsi xasan oo geeri tagay aas dacarbulug eeriyadeeda oo gawaadhii rru ay qafaasheen oo ilaa hadda meel uu ku sugan yahay aanan garanayn sida la sheeganaaleeya wuxuu ku xidhay saldhiga dhexe ee argiisa waxa alla wuxuu ninkaasi galabsaday ama wax faldembiyeeda oo uu gacanta ku hayay ma jirto waxaanu leenahay horena rag badan baa loo xidhay musharaxiin badan baa hore loo xidhay waxaanu leh xasaaniyad buu leeyahay waa komishinkii qarankuna waa soo daayey xisbiguna wuu sii daayey tacliintiisana waa sii daysay wax alla wax ninkaa loo haysto ama dembi uu galana garan mayna anagu xilligii reer iyo cid la tixgelinaynaa way dhammaatay waxa weeyaan ragga daaha dabadiisa ku jira xasaariyadda ninkaa sita damcay inay xidhaan waxaanu xukuumaddu usoo jeedinaynaa baaq in ninkaa xorriyaddiisii si degdega loo soo celiyo komishinka qaranka hay-adaha xuquulinsaanka intaba waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaasi ay ka hadlaan oo ay ka soo jawaab adagna laga soo siiyo si dhaqsa ah waxa weeyaan waxaanu halkan isugu nimi xisbi ahaan inaanu ka hadlay inanka la xidhay ibni aadanku dee khalad way geli karaan oo way gefi karaan laakiin qofku hadduu gefgaysto dee in gofkiisa lasoo bandhigo oo lagu caddeeyo ayaa waajiba cidina iskama xidhnaato especially qof proceeskii oo dhan maray tacliintii ka soo gudbay komishinkii ka soo gudbay ilaa iyo loogadiisii haysta dee haddii lagu haysto musharaxnimadana waxa weeyaan arrintaasi annaga waxay nala tahay arrin khaalada waayo qofkani proceeskii loogu talagalay dee wuu ka soo gudbay hadduu ka soo gudbayoo dee khalad jirana khaladka ciddii soo gudbisay baa leh kuwaasaa xadhiguu bannaayo in la xidho ay tahay nin soo gudbay dee in la xidho maaha ee arrintaa haddii lagu haystana waxaanu leenahay ha la sii daayo hadduu cid u xidhan yahayna dee maanta ma joogno dal qof qof u xidha dowladda dhexena dee ummadda oo dhan bay mas-uul ka tahay wasiiraduna inay noqdaan ama dadka mas-uuliyiinta inay qabiillo iyo raas ku noqdaanna waa wax laga xishoodo runtii waa waxa dalkeenna iyo dadkeennana dib u dhigay inankaa musharaxaa hadduu dembi leeyahay anagu waxaanu leenahay dembigiisa noo soo bandhiga xusbi ahaan u soo bandhiga ummadda soomaalilan u soo bandhiga haddii aanu dembi lahaynna dee iska sii daaya sida ay sheegeen maamulkii uga horreeyey waxaanu cambaaraynaynaa oo xildhibaanka cabdilaahi xirsi iska xidhan wax alaale wuxuu ku xidhan yahay aan la soo bandhigin dembigiisna aan loo sheegin aanu laakiin fahamsannahay inay tahay in shaksi kale loo cadaabayo oo u xidhan yahay waxaa leeyahay markaa dawladdu ha sii dayso dawladdu waxa weeyaan waxa tartamaya waa xisbiyo
هدي حسب يجي كل ميل لجبديه محايا فين كل لجبديه يعني حرق معيسن الحكومة يعني حرق معيسن يا سودي نحل بانكا وحشرود يركب قطبي تي الدستور كوا تشبيه يا تي كمشن كوا أنت بكوا تشبيه دمان تك قطبي حل بانكا ورقدي ستة الاسكحر يا عفل دمبيه عن الشيجين اسكحران مال الله لما يكون يعني قرنينين أنا وعبد السلين تي حسب قعدة قبل كساحل وحن آدي هذا عن بارين إن حلوان كهلا حري عبد الله هرس حسن استجو وحف دمبي أنجلين استجو عدو عن حبكو سمينين لسك حدا لسك قف شيء وحن لا نعرف سوى خلط آدي هذا نون عن بارين إن أنت أسوى حلوان بهور الله حري وهذا السود داي إن عادن نقطة قف عن حبك جيسن المربى لحرا عب عب ويا وحن دولة كلها تلنا إن دولة شرع وصل نقطة كوميشن كي يصدع العصب هشيس كي جلان ندين وشقيه oo heshiiska uu shaqeeyo haddii heshiis uu shaqeeyo waayana doon subaxna weeyaa maxamed abdullahi sofar star tv berbera